kaliya waan xiiseeyaa dadka, waxaana jecelahay luqadaha. Runtii waan xiiseeyaa Faransiiska. Waxaan u malaynayaa in barnaamijka IB siinayo ardayda fursado badan oo fasalada haystaan ikhtiyaar badan oo wanaagsan. Runtii waxaan jecelahay dadka halkan jooga. Waxaan yeeshay saaxiibo badan oo cusub oo aad lala jaanqaadi karto qof walba oo aanad ka teginin. Macallimiinta ayaa kaa caawin doona, waxaad heli doontaa saaxiibo. Markaa haa, waa dugsi dhexe ee Ramsi ee fiican. Shaqaalihiisa waxaa si qoto dheer uga go'an guusha ardayda. Macallimiinta, la taliyayaasha, shaqaalaha bulshada iyo shaqaalaha kaalmadu way wada shaqeeyaan si ay u siiyaan ardayda casharo iyagoo ka caawinaya raacista saaxiibtinimada, xalinta khilaafaadyada, iyadoo la yareynayo walwalka ardayda in ay diiradda saaraan barashada. Sida dugsigani u dhisay dhaqan wanaag ayaa ka bilaabmay macallimiinta, iyadoo shaqaalaheennu taageeraya Ramsi ay tahay meel aan nooceeda ahayn oo aan halkan ku haysano tamar badan. Waxaan halkan ku leenahay fikrado badan, sidoo kale waxaan leenahay karti badan, tamarta iyo nolosha iyo hal abuur halkan ku yaal. Waxaana gebi ahaanba dhex degannahay shaqaalaha, waxaanan ku arkaa jidhka ardayga. Sidoo kale waxaanan arkaa marka macallimiinta halkay joogo ay ka go'an tahay inay runtii la tartamaan ardayda iyo keenista heerkaas ku xiga. Ardaydu way iftiimiyaan bulshada Ramsi. Waxay ka kooban yihiin macallimiin arday cajiib ah oo ku fiican shaqadooda. Taageeridda shaqaalaha, taageeridda ardayda labadaba iskuulka ku jira ama ka baxay dugsiga. Waxaan arkaa macallimiinta runtii maalgashanaya ardayda. Waxaan arkaa iyagoo baraya sida ay u fikiraan si qoto dheer. Waana runtii farxad leh, ama arrin farxad leh, in la daawado iyadoo oo uu korayo shucuur ahaan iyo aqoon ahaan shaqaalaha iyo ardayda Ramsi. Waxay ku faraxsan yihiin diiradda dugsiga ee ardayda bulshadooda, iyadoo loo marayo aragtida caalamiga ah, iyadoo loo marayo barnaamijka caalamiga ah ee jaamacadda. Ardayda barnaamijka sanadlaha ah ee dhexe waxaa lagu dhiirigeliyey su-aalo weydii inay weydiiyaan una fikiraan si qoto dheer arrimaha ay ku jiraan bulshada, dugsiga, iyo adduunka oo dhan. Macallimiintu waxay ku dadaalaan qaabaynta casharada oo leh su-aalo ballaaran, taasoo u ogolaanaysa ardayda inay ku quusaan gudaha iyo weydiimaha su-aalaha dheeraadka ah ee lala wadaago asxaabta aad fasalka tihiin, kuwaasoo leh aragtiyo iyo khibrado kala duwan oo wax lagu kala kororsanayo inta lagu jiro waxbarashada, sida soo jeedimada dugsiga dhexe ee degmada iyo barnaamijka quusinta Faransiiska. Mushaaxadda waxay dhigtaan fasallo lagu baranayo Faransiiska. Shaqaalaha Ramsi waxay la shaqeeyaan iskaashi L'Etoile du Nord Faransiiska, mushaaxadda dugsiga hoose, iyo xarunta sare ee dugsiga sare ee la siiyo ardayda waddo loo marayo aqoonta Ingiriiska iyo Faransiiska jaamacadda. Halkan Ramsi kaliya waxay helayaan taageeradaas si ay u sii wataan, kadibna waxay aadaan dugsiga sare ee ardayda u badan oo ka qalinjabiyey dugsiga sare ayaa sii gudbaya midkood inay dibadda wax ku bartaan ama ku sii wadaan luqadaha Faransiiska. Waxaad haysataa arday ama raacda Faransiiska ama Isbaanishka, had iyo jeerna waa farxad inaad aragto ardayda oo ku hadlaya luqad kale. Khibrad dugsi dhexe oo guuleysta oo taageerta ardayda inta lagu jiro xilligaas. Kala guurka muhiimka ah noloshooda waxay muhiim u tahay guusha ay ka gaaraan dugsiga sare, kuleedka, iyo shaqadooda moodeedka dugsiga dhexe. Waxay diiradda saarayaan ardaydeenna dhammaantood waxay leeyihiin koox isku mid ah macallimiinta oo iskaashanaya si ay u taageeraan kooxdaas ardayda ah ee dugsiga dhexe. Dhammaan waxyaabaha iyaga ku dhaca waa inaanu diiradda saarnaa awooddeenna keliya, ma ahan aqoonyahanada, laakiin sidee bay yihiin sii kordhaya sida aadamaha. Markii aan xoogaa saarno tamarteenna, halkaas waxaan aragnaa in ay si weyn u maalgashadeen helitaanka darajooyinka wanaagsan.
waxay yaqaanaan waxa darajooyinkaas ay ka dhigan yihiin, meesha ay doonaan inay nolosha ka aadaan, waxayna u diyaar garoobaan dugsiyada sare iyo wixii ka dambeeya. Marka lagu daro IV barnaamijka sanadlaha dhexe iyo barnaamijka quusinta Faransiiska ee Ramsey, wuxuu leeyahay qoobka ciyaar orchestra iyo fursadaha hogaaminta farshaxanka muuqaalka. Waxaa lagu baranayaa iyada oo loo marayo websiteka qaran ee sharafta bulshada ardayda golaha, ardayda inay ku dhiiradaan inay noqdaan kuwa dhab ah. Kooxda xeeldheera Ramsey waxay sidoo kale bixisaa waraaqaha rugrugma luuqadaha adduunka, muusikada, fanka iyo EDL. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga aad siisay in aad wax ka barato dugsiga dhexe ee Ramsey. Waxaan rajaynayaa inaan kugu soo dhaweeyo dugsigeenna. Booqashada dugsiga sbbs.org Ramsey ama wac taleefanka 6512938 wixii macluumaad ee dheeraad ah.